odayaal ka tirsan kuwa dhaqanka beesha dhulbahante si gaar ah odayaasha caligeri oo ku sugan gudaha magaalada boohod ayaa waxa ay si toos ah u qirteen islamarkaana ay xaqiijiyeen geerida ninka lagu magacaabo cabdimadoobe oo ah sarkaal ka tirsanaa kooxaa huwanta oo ay dileen islamarkaana ay kaareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa s s b ee beelweynta habarjeclo ciidamada s s b ayaa dagaalkii dhowaan ay la galeen kooxaha huwanta waxay ku gaarsiiyeen jab xoog leh waxaana si toos ah ay u xaqiijiyeen in gebi ahaanba ay qaarijiyeen cabdimadoobe oo ahaa taliyihii kooxaha huwanta qeybtooda argagixisada ah ee aagabuhoodle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii waxaa ciidamada s s b ay gacanta ku dhigeen meydadka xubnahan iyaga oo soo bandhigay islamarkaana xaqiijiyey sidaa ay uga guuleysteen una soo afjareen dhagaarihii ay maleegayeen walow kooxaa wantaahay markii hore isku dayeen inay qariyaan geerida cabdi madoobe isla markaana ay ku qariyaan geerida taliye ku-xigeenka ninkii u ahaa oo ay isagaa si toosa u shaaciyeen ayaa ugu dambeyn waxaa la helay meydka ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe sidoo kale dhinacyo xog ogaal ah oo gudaha <muchas> magaalada buuhoodde ayaa xaqiijiyey iyo warbaahinta qaybtood in uu geeriyooday ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe iyadoo si toos <muchas> ah meesha looga saaray waxwalba oo la xiriira qarinta iyo sidoo kale in ay hoosu dhigaan kooxaha kala duwan ee huwanta ugu dambeyn waxaa is-cerin waayay islamarkaana tacsida diray qaar kamid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha dhulbahante ee kusugan gudaha magaalada buuhoodle si gaar ah waxaa arintan ay taabatay oo ka hadlay odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta caligari oo sheegay in ninkan sarkaalka ah uu ka geeriyooday oo uu dhankooda ka baxay taas oo muujinaysa sida geeridan ay u taabatay una saameysay kooxaha uwantaa markii ay kooxahan xaqiijiyeen in ciidamada s s b xabaddoodu ay si toos ah meesha uga saartay cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii ayaa nin walba uu gadaal u degay islamarkaana uu dareemay cabsi xoog leh taas oo muujinaysa sidaa xaaladdu ay ugu adkaatay waxayna bilaabeen inay ku dhawaaqaan nabadgelyo iyo in ay diyaar u yihiin in dagaalka iyo colaada la joojiyo kooxaan huwenta ayaana waxaa dharbaaxada culus ee soo gaartay ay muujineysaa awoodda ciidamada s s b ee beelweynta habar jeclo oo jilib ka waasay sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dayada ay ku qalqalgelinayaan ammaanka deegaanadan iyo sidoo kale tallaabooyinka loogu hortagayo doorashooyinka somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa kol hore ka yaabay awoodda ciidamada s s b wuxuuna ku ammaanay inay yihiin soomajeestayaal marwalba u darban ka jawaabista iyo sidoo kale go-aanka qaadashada dhinacyada kala, qaada kala duwan ee ay u baahan yihiin si meesha looga saaro islamarkaana loo muujiyo inay diyaar u yihiin qaadashada iyo meelmarinta go-aanadooda ciidamada ss b ee beelweynta habar jeclo ayaana madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu ugu yeeray ciidanka madaniga ah ee difaaca shacabka isaga oo mar kale ku ammaanay tallaabooyinka caaqibada leh ee ay qaadeen iyo sidoo kale so-aaf jaridda kooxaha huwanta iyadoo arintan ay muujineyso in ciidamada beelweynta habar jeclo ay u dhigmaan ciidamo milatari ah oo weliba si gaar ah loo tababaray ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe ayaa kooxaha huwanta ah waxa ay ku noqotay wadno qabad kadib markii si dhaba loo shaaciyay geeridiisa islamarkaana la xaqiijiyey in si toos ah oo dunidan u mac salaameeyey meeshana ay ka baxeen wax walba oo la xiriiray qorshayaashii ficiladii iyo sidoo kale iskudayadii kala duwanaa ee dagaal ee uu muddo maleegayay qaar kamid a kooxaha wuwanta ah ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya in ay qariyaan geerida ninkan lagu magacaabo cabdi madoobe balse ma ahan arin qarsoomi karta oo bulshada reer somaalilan ee ku kala sugan hargeysa burco laascaanood iyo sidoo kale meelo kale ayaa si dhabah ula socda wax walba oo saamayn ku yeelanaya iyo sidoo kale arin walba oo u baahan in si dhabah arintan isha loogu hayo iyadoo tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada wax ko-oolka ah ee horyaallaahi ay muujinayaan in marbaa marka ka dambeysa lama horan ay tahay in si dhabah loola socdo dhaqdhaqaaqyada kooxahan kala duwan ee huwanta aya hadda kooxaha huwanta ah ku jeesteen waxayna bilaabeen in kaylo buuq iyo sidoo kale dhibaato ay ku furaan ninkan ayeyna ku eedeynayaan inuu isaga ahaa ninkii nabadda diiday ee dagaalka abaabulayay ee ciidamada amarka siiyey waxayna leeyihiin maxaan ka faa-idnay waxaan weynay cabdi madoobe iyo ku-xigeenkiisii arintan waxay mar kale niyad hormar iyo sidoo kale tallaabo lagu diirsada u tahay ciidamada s s b ee beelweynta habar jeclo oo iyagu u muuqda in ay gaareen guul weyn oo la taaban karo isla markaana waxay ciidamada s s b sheegeen inaysan istaagi doonin ilaa iyo intaa ay si dhabah uga soo afjarayaan una muujinayaan iskudayada iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee loo wajahayo dhankaas iyo maleeshiyaadka huwanta ciidamada s s b ayaana sheegay inaysan hakan doonin ilaa iyo inta ay gudaha u galayaan magaalada buuhood islamarkaana ay ka taagayaan calanka saddex midablaha ah ee towxiidkuu ku xardhan yahay ee somalilan kaasoo u muuqda in hadda lagu badbaadinayo gacanta ciidamada s s p ee wata gaadiidka xardhan ee dacawadu ku sawiran tahay taasoo muujinaysa inay yihiin soo majeystayaal iyo sidoo kale rag halgamayaal gaylamaya oo goobaha nafwaaga ah quuraya dhiiggooda iyo dhacaankooda ciidamada s s b ee beelweynta habar jeclo waa caruurtii ay dhaleen saraakiishii esanam iyo sidoo kale qaar so so ka mid ah kuwii xilliyada adag somalilan soo daadihiyey xurnimadeeda iyo dagaalkeeda iyo halgankeedana qeybta weyn ka qaatay beelweynta habar jeclo waa xaqiiq oo waxaa kahawaxaa ka dhashay rag halgamayaal adag ah iyo sidoo kale xubno u muuqda in si toos ah mar walba ay uga shaqaynayeen somalilan iyo sidii loo horumarin lahaa iyadoo tani ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ah ee sida weyn loogu xasuusan doono waxaa sidoo kale beelweynta habar jeclo ay u muuqataa inay tahay beesha sida dhabta u mideysay guud ahaanba shacabka reer somalilan islamarkaana isku keentay dhaqankii iyo waxgaradkii beelweynta reer shikhisxaaq iyadoo hadda ay ku kulmayaan taageeradooda beelweynta waah garxajis iyo sidoo kale beelweynta habar awal walow loo arkayy in siyaasad ahaan ay kala duwan yihiina haddana labaduba waxay isku raacsan yihiin in goobaha nafwaaga ah garab istaag uu yahay waxa ugu habboon ee loo baahan yahay waxaana sidoo kale ay muujinayaan sidaa ay ugu diyaarsan yihiina in ay uga soo dhalaalaan ehelnimada wada dhalashada iyo sidoo kale walaalnimada siyasa marka bannaanka layska dhigana ehelnimada iyo wada dharashada iyo walaalnimadu waa waxa qeybka difaaca garabistaaga iyo sidoo kale inaysan siyaasadda ku milmin dhuuxa wararka amuraha uu idin kugu talagalayna waa intaasi ammaana allah